halkaan muujiseen ee wadaniyadda ah ee walaalnimada ah ee qabyaalad la'aanta ah ee aan muujiseen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ee waa idinka mahadnaqaynaa waa laydinku yaqaano halkan markii igu horreysay maaha maalintii ugu dambaysay aan halka marayna hartaa looyar harta looyar baana loogu sameeyey qadada sharaftaa iyo qiimaha waa laydinku yaqaanay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ee xisbiga wadani sidaa la sheegay waa xisbi qaranimada xoojinaya midnimada ummadda xoojinaya inay wax wada yeelato xoojinaya qiimeynaya dadka iyo bulshada marba baahideeda iyo duruufaheeda qiimeynaya insha allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa sidaa sheegteen waxaan xoogga saari doonaa dhibaatada xagga arrimaha bulshada ka jirta ayaan xoogga saari doonaa xisbiga wadanina waa la wada leeyahay cid gaari ma laha waa la wada leeyahay waa loo soo kala horreeyey waa loo soo kala horreeyey laakiinse lama kala lahaa waa loo siman yahay waa loo soo kala horreeyey lama kala lahaa waxaanu leenahay dhammaantiin insha allahu tacaala xisbiga wadani ku soo dhowaada intii halkan ka ballan qaaday iyo inta kale maqanba waxaan leenahay ku soo dhowaada waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxa weeye aw xareeye oo halka ka tilmaamay in waxa weeye allay bada ay diyaar yihiin inuu sahan iyo oday u ahaa sahan iyo oday inuu ahaa oo ku qancay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mikrofoonka xunee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aw xareeye iyo dadka kale ee qiimaha badan ee halka jooga doorashadooda iyo qiimayntooda iyo siday sahankooda u sameeyeen waxaan weliba ugu darayaa inuu xilkii guurtigana isu diyaariyey insha allahu tacaala guurtigana waqtigeeda waad gaadhi doontaayo waad ku mateli doontaa qaranka insha allahu tacaala qiimaad u soo hoyin horena waad ugu soo hoysay waa lagugu yaqaanay waxaan leenahay aad iyo aad baan insha allahu tacaala idinku mahadcelinaynaa waqtigaa kulul waxa weeye dariiq dheer baa la soo maray ilaa saakaana sugayseen u dulqaata wixii canjarafa ah ama waxa weeye riixriixa u dulqaata waxaan leeyahay dadka reeralay bada iyo guud ahaanba gobolka gebiley waxaa lagu yaqaanay qiimo iyo isku duubni waxaa lagu yaqaanay qiimaha ay qaranabada qiimeeyaan taasaynu ka mina dhalinaynaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin insha allahu tacaala intaasaan ku soo gabagabaynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.